halka aan taaganahay waa ceelka degmada Bardaale ee gobolka Bay oo guud ahaan ay ka cabaan biyaha shacabka ku dhaqan degmada Bardaale iyo deegaanada hoos yimaada shacabkan ayaa waxa ay ahaayeen kuwa ku tirsan biyahood ceelkan weyn ee degmada Bardaale hase yeeshee waxa wali ku harsan fatahadiyadii ku urtay goboladii Deerti sanadkan ay ku habsatay degmada Bardaale ee gobolka Bay ilaa iyo haddana biyahan aad arkaysan waxa ay fidiyeen ceelka weyn ee degmada Bardaale biyahana ma aha kuwa socda waa kuwa iska fadhiya si yeeshe guud ahaanba midibkoodina uu isbedelay isla markaana markii aad agtoodii timaado ama meel u dhowba urkoodii aan lahayn karin iyada oo xilligan lagu guda jirona ay jilaal tahay haddana waxaa laga cabsay qabaa inuu ka dilaaco cudurka shiban biyoodka waxayna u baahan yihiin biyahan in la nadiifiyo mise ciid ama wax un lagu shubo sidii biyahan loo zuulin lahaa maadaama biyahan laga cabsi qabo inuu ka dilaaco cudurka shiban biyoodka iyada oo caruurta aad ku da'yar xilligan sada idina muuqato ay xilligani biyahan ay ku dul ciyaarayaan ama ceelka ay dabaalanayaan dhibaatada ay ka imaan doonto biyahan ayaa waxa ay noqon doontaa in cudurro kala duwan uu ka dilaaco waxaana laga cabsi qabaa iyada oo jiilalkii lagu dogalay in cudurka shiban biyoodka uu ka dilaaco biyahan gudoomiyaha degmada Bardaale Maxamed Isaagaar Cabse ayaa waxa uu ka warbixiyay cabsida laga qabo biyahan asagoo oo sidoo kalena uu sheegay in cudurka bagfuurka ba ay sabab u noqotay in uu ka dilaaco degmada Bardaale isla markaana tiro kor u dhaafaysa ilaa iyo 12 ruux ilaa iyo hadda ay la daalaa dhacayaan cudurkaasi taasna ay sababtay fatahaadiyadii sanadkan ee ku dhuftay degmada Bardaale iyo biyahan ilaa iyo hadda ka haray fatahaadiyadii oo fadhiya ceelka degmada Bardaale ilaalkii calweynaha ay biyo fidiyeen biyogaasoo ay dhawaantunba si yaraadeen laakiin ku dhalatay dhilmaaye iyo cudurro oo hadee kurgurun iyo badan ku dhaladeen dhibaatadaasna hoos iyo dareertay dee kulley shacabka dhibaatadaas ciidanka daranta wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka koonfur galbeed iyo dhammaantan federaalka ba dee cudurkaas cudurro badan oo dee dhibaatadii fatahaadii ku bilaawday jiraan marka wasaaradda soo lafadaana iyo arday isbitaalkii degmada Deersiya yaa cudurradaas in isticmaalo wareeg kaloo gizaa'idii degmada Bardaale muddinahay cudurkii bafuurka dheeraay ilaa hadda bilow hadda ka jarna iyo taas kaleba sanadka cusub lamaan bilowba hadda ilaa dadtun kuu qofaato waa ayaa ahaa indhiyaan afar kumida dhimidan marka cudurkaas oo hadee ilaahay amarshay in qaadiraan low laakiin deegaanku degmada Bardaale hooskoosi ciidanka badan muddo dhowr sano tumay dhowr sano an cudurkaas dadma arday ka dhamaayay marka wali fadaan cudurkaas waxyaalaha lagu qaado iyo qaabshii in wasaaradda caafimaadka iyo takhaatiir hay'adda WHO dhammaan cudurkaas la baara shacabka maadaama ay waqti kulaalaga hoon bardeer aad iyo aad ilaa tumi lama qafaato waa jiifta dhammaan marka wali la faday wasaaradda caafimaadka koonfur galbeed ee meelaha takhaatiir ahaan dirta walaa cudurkun lagu qaadahay deegaanadu inay badan yihiin in la ogaado la fudeeyo maadaama shacabka mas'uuliyadda una saaranta caafimaad iyo in nabadgelyo una saaranta ilaahay oo beer wali fudaana in wasaaradda caafimaadka inta dadkaas aan dirta isbitaalka degmada aragaa intan kullay siiba shaqo ku socoto shaqadaas laakiin caafimaad qalabki ma dhameystirin daawada saasato wal daawo yar hadiyan jira laakiin si isbitaal degmada taala degmada soo dhibaatadii iyo fatahaadii GCT iyo dad badan oo hadda ku amar diidin inta cadawga hayaa shabaab tahay oo diin laawyaalka ay ku amar diideen degmada ka soo weyn marka isbitaal baahada degmada tagay ka taal dhameystir kormaa marka la fadaana in shaqaalada isbitaalka khatir ee daawo badan la sheegayna si maarday dhibaatadaas degmada ku jarta lunku lunku badbaadiye ilaahay wal badbaadiye laakiin maarday wasaaradda caafimaadka shaqadii si toose wala bilaawti wala dhammaan dhammaystirto fadaana tan kale biyo intay ka heri aragay tan ciyaalkaas ha tagin dheelaha laati afar saac ku ilaaliyahay ciyaalkaas ciyaal adiba goorasi meel kasta ciyaal wala mar hatoo biyo ku bahan kor dhiriga iyo qowaade marka dadaal badan soo gini oo dadkaas ku xakameeyaan biyogaas marka wala fadaana in guud ahaan inta la ogaado in dhibaato ku jirta caafimaad dhinaca kale isbitaalka degmada Bardaale ayaa tan iyo markii lagu wareejiyay agaasimihii cusbaa ee isbitaalka degmada Bardaale
بردالة دكتور محمد أبشر وحاو بلابي شاقه كلين توسا يدا او لوغ باهن يهي إن لقلبيو إسبتالك إسبتالك نباهيديس أي تهي مدادو بلاران إسلاماركانا إلا إيو حدد إسبتالك ملاحا خويدا إيو دلانك ملاحا قيب لغو دريالو عرورتا يدا او انتاسيبا قنتيقو او وحدي أغاسي مها سدي وحبادن لوغ بدلي لها إسيقو أهولي شاقه إمنك أغو مقر مغالا مضاحظة عاسمة دكوميلغارك أي مغالا دا بيدابو وحاسي يشي مامول كان سدي هذا الذي إسبا كميد أهيان او باقو دري وزارة عافيماتك إيو وزارة عافيماتك دولد قبلاتك وكوفر قلبدي يوهي أدها كو شغلو كلاري ماها عافيماتك إن أي وحبادن كقبتان سدي باهيها قودة شعبك كوردقان دقمد بردالي وقها قبتري لها إسبتالك دقمد بردالي إيه قبل كباي إسبتالك أيه مامولك إيو أغاسيمها قود إسبتالك وحايد دال اللي حال لي أغجران سدي إسبتالك اللو قلبين لها هسي إيشي إسبتالك أيه وحا وقادن دونا إن مدى إيه دو قود هام بإسبتالك داي عطر إيو قلب قود وباهن يهي حسن علي داود حسن شالري ستار تيفي دقمد بردالي قبل كباي.